kulantii wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada raadka dhacdooyinka barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa Itoobiya oo ah waddan aanan lahayn wax bad ah ayaa sanadihii la soo dhaafay ku howlanaa dhismaha ciidamada badda kuwaasoo laga leeyahay ujeedooyin muhiim ah. Haddaba Abiy Ahmed muxuu u dhisayaa ciidamada badda xaguusa ka heli rabaa saldhig badeed? ku soo dhowaada mar kale iyo raadka dhacdooyinka. tan iyo horaantii 1990meeyadii Itoobiya ma lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya inkastoo waddanka uu horay u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah. isla markii uu Abiy Ahmed noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya 2018 waxaa hawlihii uu gudagalay ka mid ahaa inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo noolayn lahaa xuduudda ciidanka badda ee waddankiisa. wakaaladda wararka Fana ee ku hadasha afka dawladda Itoobiya ayaa soo xigatay Master Abiy oo sheegaya in dib u habaynta milatariga ay tahay in lala jaanqaadsiiyo dunida isbeddelka degdega ah ay samaynayso, sidoo kalena ku tilaabsanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. si ay xukuumadda Addis Ababa dib ugu yagleesho ciidankeeda badda waxay u baahan tahay dalalka caawiya dhinaca helitaanka badda oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, sida uu qoray bogga online-ka ee Naval Post oo ka faalooda arrimaha milatariga iyo awoodda ciidamada badda. wararka ku saabsan in Addis Ababa ay dib u dhisayso awoodda ciidamada badda ayaa soo shacbaxay kadib markii Master Abiy Ahmed uu kulan la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo uu ballan qaaday inuu dawlad ahaan Itoobiya uga caawin doono dib u dhiska ciidamada badda. 2019 ayay Itoobiya iyo Faransiiska kala saxiixdeen heshiiskii ugu horeeyay ee ku saabsan wada shaqaynta dhismaha ciidamada. waxay u muuqataa in Faransiisku uu yahay dalka keliya waddankan ku yaala bariga Afrika garabka ku siinaya tababarada iyo qalabaynta ciidamada badda. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay isku dayayso sidii ay saamayn dhanka awoodda ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee badda cas, ayna la wareegto ilaalinta amniga marinada badda ay isticmaalaan maraakiibta ganacsiga ee Itoobiya. inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada badda cas iyo gacanka cadar. arrintan waxay ku soo aaday xilli gobolka ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada kooxaha burcadbadeedda, walow ay howlgalladooda hoos u dhaceen wixii ka dambeeyey markii ciidamo caalami ah la soo dhoobay biyaha badweynta Hindiya. haddaba xaggee saldhig badeed looga helayaa ciidamada badda ee Itoobiya? wixii ku horeeyey 1990meeyadii Itoobiya ma ahayn waddan badla'aan ah. ciidamadeeda badduna si buuxda ayay u shaqaynayeen. wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Itoobiya sanadkii 1991 Itoobiya waxay weysay xeebteedii oo ay ku jirtay dekedda muhiimka u ahayd ee Casab, taasoo waddanka ka dhigtay mid aanan bad lahayn kadib markii Eritrea ku dhawaaqday madaxbannaanideeda. arrintaas ayaa Itoobiya ku khasabtay in howlgallada ciidamadeeda badda u wareejiso saldhig ku yaala waddanka Yemen. balse dhowr sano kadib 1993 dawladda Yemen waxay dalkeeda ka soo ceerisay maraakiibta ciidamada badda ee Itoobiya. sidaasi awgeedna Addis Ababa waxay go'aansatay in ay u wareejiso dhinaca dalka Djibouti oo ay la gashay heshiis ay kiro ku bixinayso. hase yeeshee 1996 Itoobiya waxay ku guuldareysatay bixinta lacagihii kirada ahaa. taasi waxa ay keentay in Djibouti ay la wareegto maraakiibta ciidamada badda Itoobiya ee harsanaa, sida uu qoray Naval Post. haddaba soo noolaynta ciidanka badda Itoobiya waxay saldhig ka heli kartaa 4 waddan midkood: Eritrea iyo Djibouti oo ah kuwa ugu waaweyn ee la filan karo, Kenya oo u muuqata inay xoogaa ka fog tahay, Soomaaliya oo deris kala ah dhanka kale. wararka la isla dhexmarayay baraha bulshada ayaa sheegaya in Itoobiya ay daneerayso dekedda Saylac ee Somaliland, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo la hadlay BBC-da ayaa beeniyey wararkaas oo uu ku tilmaamay kuwo been abuur ah. inkastoo uu fiican yahay xiriirka xilligan ka dhexeeya xukuumadaha Addis Ababa iyo Asmara, waxaa la aaminsan yahay inuusan gaari karin ilaa heer ay Itoobiya mar kale ku tilaabsato inay ku tiirsanaato dekedaha Casab iyo Masawa ee dalka Eritrea.
waxaa kale oo laga cabsi qabaa in dhismaha ciidamada badda ee Itoobiya uu khatar ku noqon karo Eritrea ama ay halis u arki karto. diblomaasi hore oo u dhashay Itoobiya, Birhanu Meskel Abebe, ayaa sheegay in istaraatiijiyadda iyo walaaca siyaasadda dhinaca amniga ee dhul ahaaneed ay sabab u noqon karto dhismaha ciidanka badda. waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland iyo Djibouti oo kaliya ay yihiin meelaha ku habboon ee ay Itoobiya ku yeelan karto saldhig ay isticmaalaan ciidamadeeda badda. waxaase xusad mudan in Djibouti ay saldhigyo noocaas ah ku leeyihiin dalal kale